tahay maxaan ku dhahdaa calama la keenaba inuu u sii diyaar garoobo intaasi waa farinayo odayaashu soo fureen. Haddaanu soo noqdo waxaa jira Somaliland way guulaysatay meel weyn oo fiicanna way maraysaa, indhaha dunidana kama qarsoona, berri ka maalinna waxa la wixii ay nagu dagaalamaynay way imanayaan. waxaanan idinku bishaaraynayaa inaynu dal jira noqonayno oo dunida waxay naga dhiman uumin in la idhaahdo dalkaasi United Nations ku jiraa, taasina berita imanaysa. maantadan waxaan arkay 13 dibutaati oo Soomaaliya oo baarlamaanka Kenya ku jira ayaa xaflad u sameeyey Somaliland. marka things are picking up, meel fiican bay guushu inoo maraysaa. waxaa jira haddaanu soo noqdo magaaladeena Ottawa, beriba waxaa jirta inaanu saaxiib la cabdilla baxar laydhaa ayaanu anagoo high schoolkii camuud ku jirnaa ayaanu soo wada lugaynay magaalada Borama. ayaanu markaan magaalada soo galay ayaa nin aada u xikmad badnaay oo cawaale la odhan jiray oo dadku ay moodi jireen wuxuu yara dhimayay ayaanu la kulanay. markaasaa cabdillaahi baa ku yidhi, war cawaale magaalada maxaa kusoo kordhay? cawaala wuxuu yidhi, magaalada waxba kusoo kordhayna iga waran doonaa. markaa beriga 1968 bay ahayd doorasho baarlamaan baa socoto, kambayn baa lagu jiray. nin quraab la yidhaahdo oo markii dambena madaxa ASNM ka tirsanaa ayaa beriga wuxuu kambaynka ku galay inuu masaajidada makarafoon naslo. teknolojiguna beriga sidan developed uma ahayn makarafoonka, hadii gor waxaa laysi jaabin jiray inuu shaqaynayan kale. marka intaan hadalka bilaabin walaa afufu jiro ayaa lagu jiray. cawaale wuxuu maqlay eedaankii, wuxuu yidhi waxaa kusoo kordhaan idiin sheegaya, isan maxaa kusoo kordhay eedaanku allah akbar laga bilaabo uu maqli jiray. wuxuu maqlay eedaankii oo wuxuu yidhi eedaankii waxaa kusoo kordhay eedaankii fufuufa ka warran. wadaadadii borob way ka shireen, waxay dhahdeen marka la eedaamayo makarafoonka la afuufi maayo, waa in eedaanka ku jirto ayaa la moodaya. ama la maqla ama ayaan la maqlay eedaanka allahu akbar ku bilaabay. maanta magaaladan Ottawa xaflad Somaliland bay noogeen. sanadood baan wadanka imaamka ahay. haddii imaamkii laynaga bedelay oo layidhi imaam kale la keenay, wa inta aynu meel kalenu makarafoonsanay buufu ka oran. taasi midi naga shaqaynaysaa maaha oona layidhi eger hele. Somaliland waa dal dimuqraatik ah. axmed siilaanyo iyo cabdiraxmaan saylici inagu umayna fuutin dadka Somaliland baa doortay overwhelming majority. anu mucaarid baan ku aha berina waan isla sharaxayaa weliba. haddii aan ka helo waxay odhanayaan congratulation, haddii ay iga helaan iminkaba xisbigayga way ka heleen, ee congratulation ma leeyahan olalaa. marka waxa weeye haddii aad wax tabanayso oo ay tabasha jirto Soomaaliya waa dal dimuqraatika, meelo la maraa way badan yihiin, axsaab mucaaridaa jirtaa, baarlamaan mucaaridaa jiraa, jaraa'id xora baa jira, salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, guurti baa jirta, meel la maro oo wixii aad taba dowlad waa laga cawdaa. meeshii aad u maraysaa way bannaan tahay, laakiin buufbuuftaana laga daaya.
kaloo aan halkan ka oran lahaa hadaan qoladan SSC-da u soo noqdo anigu shirdhowaydu aan london ku qabsadeen aad loona bashiid garay wixii ka soo baxayna miduma ka qabsaday nabadgelyo iyo wada hadal baanu wax ku duulayna waxaa kaloo opinionku dhibaato ma leh haddaad tidhaahdo laba kalo guhi karo haddaad tidhaahdo intaydaan goyn waxaa waa laga wada hadlay laakiin nabadgelyo iyo wada hadal baa inoo bays ah haddaad taa ogoshiina somaliland waxaa loo xaysala dinaysaa ma jirto waxa weeye mid haddii aan idhaahdo xukuumadda dalka faraa ku haysa iyo wax alla wixii madax ah ee reer somaliland ah ama axsaab madaxa ka ahaadaan ama ka ahaadaan guurti madax ka ahaada waxa weeye waxaa la yidhi laba hablood baa isku faanay midi waxay tidhi aabahay meeshu joogo dhulkoo kala dilaacay ma isku khudbaa midina waxay tidhi aabahay meeshu joogo dhulkoo ma kala dilaaco annagu haddaanu dibad joogno oo aan dadkii diaspora joogay waxaanu jecel lahay marba xukuumadda dalka faraha ku haysaa inaan hoosteeda dhulku aanu ku kala dilaacin in wisdom lagu wado intaas way iga intaa allahuma arina alxaqa xaqan farsuqna itbaacahu wa arina albaatila baatilan farsuqna ijtinaabahu wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu somaliland ha noolaato Thank you.
dhaadumbi waxna waan sidaa labadi waan soo socdaa kuugi waxna waan sidaa labadi samir yeelowadiga سحر لا يحفظ الله.